sida loo yareeyo khatarta dambe ee sokortu u geysan karto indhaha, kelyaha iyo neerfayaasha. haddii aad qabtid cudurka sokorta, waxa uu jirkaagu u nuglaan karaa xanuuno badan oo kale oo kugu dhici kara mustaqbalka. haddii aad u taxadirtid oo aad mar kasta si joogto ah ula socotid heerarka sokortaada, insulintaada u qaadatid sida dhakhtarkaaga kuugu soo qoray, oo uu mar kasta qorshahaagu ahaado A1C, sidaas waxaad uga hortegi kartaa jirooyin fara badan. mar kastana ha iloobin in aad la socoto dhaqaatiirta indhaha iyo kan ilkaha, maxaa yeelay waxay muhiim ah ka yihiin caafimaadkaaga guud ahaan. waxaa habboon in aad dhakhtarkaaga ilkaha la kulantid 6 biloodba mar, kan indhahana sanadkii 1 mar, in aad marto baaritaan loogu talagalay dadka sokorta qaba oo keliya. waxyaabo badan oo ku saabsan xanuunka oo been ah ayaa laga sheegaa idaacadaha iyo telefishinada, taas oo dhibaato kale sii abuurta. mar kasta xusuusnow in sokorta ay sheegayaan ay tahay mid loola tacaalay sidii ugu habboonayd. dhaqaatiirtaada caafimaadka keliya ayaa ku kala caddayn kara in wararka aad maqashay ay sax yihiin iyo in kale. daraasaad badan oo la sameeyey ayaa waxay caddaysay in haddii macaankaagu ama sokortaadu ka hooseyso A1C ay khatar u yarayso, laakiin ay haddana sabab u noqon karto inay sokortaadu dhacdo. sidee ayay dhaqaatiirta ku takhasusay sokorowga u baarayaan xanuunada kale ee kusoo food saari kara? waxay kugula talinayaan in aad sanadkiiba mar si wanaagsan u baartid xaaladda caafimaadkaaga guud. waxaa si taxadar leh loo baarayaa kelyahaaga oo laga baarayo urine microalbumin, wadnahaaga oo laga baarayo xayr ama xanuunada loo yaqaan cholesterol. waxaa kale oo la ogaanayaa in uu shaqaynayo difaaca jirkaaga, sida noocyada loo yaqaan thyroid ama celiac disease. waxaa kale oo mar kasta lagagu dhiirigelin karaa in aad sanadkiiba 1 mar martid baaritaanka dhakhtarka ilkaha ee u gaarka ah dadka sokorta hayso, iyo dhaqaatiirta indhaha in aad la kulanto sanadkiiba mar oo laga baaro xanuunada ku dhaca dadka sokorta qaba. baaritaanada caadiga ah oo sanadkiiba 2 jeer aad marto. maxaa ka mid ah cudurrada aan u wanaagsanayn inay ku dhacaan qofka horay sokor u qabay? waxaa ka mid ah dhiigkarka iyo wadna xanuunka. xayrta ama dufanka badan. xayrta iyo dhiigkarka labaduba aad ayay u xun yihiin, maxaa yeelay waxay unugyada dhiigga ka dhigaan mid culus. dhiiggii ayaa ku adkaata inuu ku qulqulo xididada dhiig mareenka. arrintan wadnaha ayay dhibaato weyn u geysan kartaa. cudurka kelyaha ku dhaca, neerfayaasha oo wax noqda, nabar mararka qaarkood lugta hoosteeda ka soo baxo qof kasta oo sokor qaba, kaas oo aan si sahlan u bogsoon. sidee ayaa ugu habboon in laysaga ilaaliyo dhibaatooyinka aan kor ku soo sheegnay? mar kasta la soco halka ay sokortaadu marayso, insulin u qaado sida dhakhtarkaaga kugu soo qoray. mar kasta si joogto ah ula soco dhaqaatiirtaada si ay kaaga caawiyaan sida ugu habboon oo aad xanuunkaaga ula tacaali lahayd. cuntadaada ha ahaato mar walba mid dheelatiran. mar walba samee jimicsi wanaagsan. haddii aad qabtid dhiigkar ama aad leedahay cholesterol ama xayr badan, mar walba ka warqab dhakhtarkaaga si uu howlaha ula socdo. iska ilaali inaad sigaar ama wax kale cabto.
si joogto ah isaga baar ilkaha iyo indhaha labadaba.